KNN. subax wanaagsan dhageystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kooda ugu waaweyn waxa kamid ah Mareykanka oo warka soo saaray duqeyn ay ka fuliyeen saligaal shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose gudoomiyaha aqalka sare oo rajo wanaagsan ka muujiyay in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya maamulka degmada Diinsoor oo sheegay in shabaab ay gudoomiyeen degmadaasni baaqna u diray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jubbaland oo sheegtay in dhaqdhaqaaqii saaka ay ka wado deegaanka hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jabada Hoose. Wafdi ka socda Puntland oo gaaray deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag xilli xiisad ay u dhaxayso Soomaaliland iyo Puntland. Shiinaha oo isurtaagay in liiska argagixisada lagu daro la dagaalanka Kashmir. Iyo Mareykanka oo joojinaya taageerada Saudiiga oo ee dalka Yemen. warbali waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa misabeen run baan rabaa been raad male kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba wa subaxnimada qamisa taariikhdan waxay ku beegantahay 14 bisha 3aad sanadka 2019 warkaas oo dhan saaka waxa aqrinaysa wariyeyna hawlul abdul ubayd wa ma sunta ya ali suhaifa bismillaahir rahmaanir rahiim subax wanaagsan warkii oo faahfaahsanna war qoraalaha oo ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaarada Afrika ee Africom ayaa waxaa looga hadlayay duqeyn ay ka fuliyeen saligaal shabaab ay ku leeyihiin deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Mareykanka ayaa sheegay in duqeynta ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Huley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ayaa sheegay in qasaare lixaad ay gaarsiyeen dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse taliska Mareykanka ma sheegin tirada rasmiga ah oo ay ku dileen duqeynta ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Mareykanka ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad warkan hayno faahfaahiyo. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo wareysiisii idaacadda Kulmi ayaa waxa uu sheegay in rajo wanaagsan uu ka muujinayo in la xaliyo khilaafka u dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha ayaa sheegay in xalinta khilaafkooda uu dhaxdhaxaadin doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in dhowr jeer ay tanaasuleen aqalka sare taasina waxa uu ku tilmaamay si loo saxo muranka ka dhex jira balse waxa uu xusay in weli taasi aan xal waara laga gaarin weli waa sideedii weli xal lama gaarin weli lagama rajo dhigin haddii hore dawaa u kulanay waxba u kulanay qolka waxba keenay waxba u noqday qolka kulamadeedii waxba kama soo bixin marka anagu waxa weeye waxaanu qabnaa xaqaas inay ka socon lahayd halkii ay noqoto in la isu yimaadaan soo bandhigi doonaa wixii aanu hadda anagu hayno oo yaani keenay wada shaqayn la'aanta waanu haynaa sababihiiba laakiin waxaan la sugaynaa marka la isu yimaadin ilaa waye hadda ugu yaraan rajo ma ka qabtaan in la soo afmeeri karo khilaafkan waa ka qabna isla mashruuci ma jirto waxa weeyoon qodobada dastuurka oo la isku hayo ba laga wada hadlayaa lana saxayaa wax kale ma jiraan ma ayda wax weey wax badan baanu yaani aanu tanaasul sameeynay oo aanu annagu sugnay markaasi hadda wax weeye in sidaba loo wada shaqeeyo dhawaan ayay ahayd markii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu sheeciyay inuu la shaqeyn garin golaha shacabka ee dalka oo uu ku eedeeyay arrimo ay ka mid yihiin inuu hareer maray abraaca dastuurka ee meelmarinta sharciga xisaab xirka iyo wada shaqeyn la'aan ku aadan xiriirka dibadda ee baarlamaanka federaalka maamulka degmada Diinsoor ayaa sheegay in Al-Shabaab ay godoomiyeen degmadaasi baaqna waxa uu diray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya أحمد عبد القادر يرو أحمد صادق يوركن بيدوك صدري
degmada Dinsoor waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmadan waxa ay go'doonsan tahay in ka badan 4 sano ma jiro wax gaadiid ah oo gala gudaha degmada Dinsoor. Dhinac walba waxa ka fadhiya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Dinsoor Ibrahim Maxamed Nuur Shikshigu ayaa ka codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu ku dadaalo sidii godoonka looga saari lahaa degmadan oo muddo ka badan 4 sano ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isagoona xusay gudoomiyaha degmada Dinsoor in ay diyaar u yihiin ka maamul ahaan ayagoo kaashanaya shacabkooda in ay ka qayb qaataan sidii godoonka ay isaga dulqaadi lahaayeen. Dinsoor aqbad haashita may waa jidka oo gohon iyo dadkii oo gacmaha siiyay leesi fadhi jidkarta hoola furo wal oo aqbad ee maqayas inkastoo aad ulna nimankani wadid tahay wal oo dhibaato oo hadiyo loo suubi kara manjaran marka alxamdulillaah taas wal baadon waan iyadana jaabki iyo iyadamada imaamul ayaa anagtaladan waan iyada nimankani wadid tahay askareeba iyo maamulka dad oo saahiba ee leeymada oo dawlad iyo jaab ee salaam ee dad iskumada oo isjeele andre faday nimankani wadid ka intii oo askareeba wadada la furo nimankani askareeba dawladda iyo shaab iskiriman si nimankani linka adkaada ayaa baaqayba andre faday dawladda soo noqday ee leen shaqay shacabka degmada Dinsoor ayaan helin adeegyada aasaasiga u ah dadka shacabka ah waayo waxa ay ku jiraan xabsi kor ka fiidan 4 wado ee laga soo galo degmada waxa ka jooga dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u diiday degmadaasi in uu galo wax gaadiid ah Axmed Cabdul Qadir Yarow Ahmed Sadaq Radio Kulmiye Baydhabo wafdi ka socda Puntland ayaa gaaray deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag xil xiisad ay ka dhaxeysay Soomaaliland iyo Puntland Umar Maxamed Soomaani ayaa faahfaahinaya warkan iyadoo wali la dareemayo xiisadda iyo sansaanta xulaadeed ee u dhaxeysa maamulada Puntland iyo Soomaaliland oo ka taagan deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag ayaa haddana wafdi ka kooban xilibaana iyo wasiirka ka tirsan maamulka Puntland waxay gaareen magaalada Barna ee gobolkaasi socdaalka wafdiga ayaa la xiriiray sida la sheegay xaaladda gobolka waxaana ay kulan la qaateen maamulka gobolka Sanaag kan degmada Baran iyo saraakiisha ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ku sugan deegaankaasi xil halkaas ay ka jirto xiisad u dhaxeysa maamulada Puntland iyo Soomaaliland cutubiya ka tirsan ciidanka daraweeshta maamulka Puntland oo ka baxay magaalada Baran ayaa sidoo kale u ruqansaday dhanka degmada Yube oo ay maalmo ka hor fariisimo ka sameysteen ciidamada ka tirsan maamulka Soomaaliland. Xiisadda u dhaxeysa Puntland iyo Soomaaliland ayaa maalmahan dambe ka aloosan deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii Soomaaliland ay ciidamo soo dhoobtay degmada Yube iyo tuulooyin hoostaga kuwaas oo dhamaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, talaabadan ayaa la dareemay kadib markii Soomaaliland ay sheegtay in ay ka jawaabayso dhaqdhaqaaqa taliye caare uu ka wado deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag iyadoo jabhadiisa xilligan Soomaaliland ay sheegtay in talaabooyin ay ka qaadayaan haddii ay isku daydo in ay ku soo xadgudbaan dhul ay Soomaaliland ka taliso sida ay saraakiisha maamulka Soomaaliland ay sheegeen. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanka hoosaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Waxaa saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaanka hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kuwaas oo shalay ku dagaalameen ciidamada dawladda kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan sida ay wararka sheegayaan. Afyeenka maamulka Jubbaland Cabdinoor Ibrahim Xuseen oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu sheegay in ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaanada shalay uu dagaalka ka dhacay isla markaana ay doonayaan in ay Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Afyeenka ayaa waxa kale uu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Jamaame ay Al-Shabaab khasaare badan ku gaarsiiyeen. Walaal dagaalada way socdaan, kuwa dhacay baygiga ayaa ka mid ah meel fiican ayayna marayaan. Insha Allah dadka kariim waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay in deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland in laga saaro kooxaha sharwadeyaasha. Dowlad goboleedka Jubbaland mar walba kooxda kale ay la dirirto oo ay si dhab ah ula dirirto Shabaab waa ayaga. Insha Allah dadka kariim waxaan sii soconayaa, insha Allah waan laga saaraya. Umada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, dhamaan ay u midoobaan la dagaalanka kooxaha aadaystay daadinta iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo, la iska celiyo nafay leeyihiin maaha dad laba nafle maaha. Maadaama marka ay doonayaan inay dadka Soomaaliyeed baabi'iyaan in la iska celiyo dagaal joogta lagu qaado si wadajir ah looga hortago ayaan ku baaqayaa.
deegaanka ka tirsan gobolka Jubbad Hoose waxaa inta badan ka dhaca dagaalo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyadoona dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaanka ka tirsan gobolka Jubbad Hoose ciidamada dawladdana ay doonayaan in Al-Shabaab kala wareegaan deegaanada ay gacanta ku hayaan warka subaxii radio kulmiye ayaa dhigaysanaysan waxaana soo socda wararka dibadda Shiinaha ayaa hor istaagay isku day la doonayay in lagu shaabadeeyo hoggaamiyaha kooxdii ka dambeysay weerarkii xasrada dagaalka dhexabuuray Pakistan iyo Hindiya qorshaha uu Shiinuhu diiday waxa uu argagixiso ku tilmaamay lahaa kooxda ka dagaalanta gobolka Kashmir qaybta ay maamushay Hindiya Mas'ud Ashar waa hoggaamiyaha Shays Ala Muhammad kaasoo qaaday weerar ismidaamin ah oo ay ku dhinteen in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidanka Hindiya. Golaha amniga qaranka midoobay ayaa la weydiistay in cunqabateen lagu soo rogo hantida socdaalka iyo hubka kooxda uu hoggaaminayo Mas'ud Muhammad. Laakiin Shiinaha oo ay xulufa dhow yihiin Pakistan ayaa arintaasi isurtaagay. Ugu dambeyntiina aqalka sanadka Mareykanka ayaa meel mariyay sharci joojinaya taageerada Mareykanka uu siiyo Saudiga ee ku wajahan dagaalka Yemen kontan iyo afar mudane ayaa u codeeyay afartan iyo lixna waa ay diideen in maamulka madaxweyne Trump uu hakiyo taageerada dagaalka Yemen si loo joojiyo dhiiga ku qubanaya dalka loona taageero dadka gaajaysan xulufada carabeed ee Saudiga hoggaamiyo ayaa hubka ka iibsada Mareykanka waxayna kula dagaalamaan Houthi-inta Yemen gudahan waxa dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada radio kulmiye Muqdisho aad kala socotayna qiyaar waanagaynta cidii warkeen uu dhaafay radiokulmiye.com ayay ka daalacan karaan dhageystayaasheena jooga magaalada Baladweyne waxay naga maqli karaan radio Wadani hadii aad joogta cadaado radio cadaado dhageystayaasheena jooga Galkacyan hayaan ayay naga maqli karaan Mareykanka kala FM adduunka live stream ka nabadgelyo